الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر الله اكبر هوغلوان ciidamada badda dalka India oo ku sugan meel u dhow biyaha Soomaaliya oo weerar ku qaaday marka bishii December 2023 laga afduubtay biyaha Soomaaliya kaasoo lagu magacaabo Rain ayaa ku guuleystay inay gacanta ku soo dhigaan dhamaan burcadbadeedii markabkan qafaalatay kadib dagaal qaatay 24 saacadood kaasoo ka dhacay xeebaha Puntland una dhaxeeyay ciidanka Hindiya oo kaashanaya kuwa Puntland iyo koox burcadbadeed Soomaaliya ee qafaalka ku haysta markabka ganacsiga lagu magacaabo MV Rain ayaa keentay in isoo dhiibaan dhamaan burcadbadeedkii haystay markabka markabkan ayaa nooc xamuulka qaada waxaana bishii December sanadkii 2023 ay burcadbadeeda ka aftuubteen meel u dhow xeebaha Soomaaliya taliyaha qaybta booliska gobolka Nugaal Gaashaan la sare Maxamed Cali Axmed ayaa sheegay kadib howlgal qaatay ku dhawaad 3 toddobaad kana socday xeebta badweynta India ee ku tirsan degmooyinka Gudubjiraan iyo Eyl ay soo qabteen burcadbadeedan oo gaaraysay 35 ruux taliyaha ayaa dhanka kale waxa uu fariin u diray cid kasta oo ku howlan falka noocan oo kale ah ee burcadbadeednimada ayna nabad geliyaan maraakiibta caalamiga ah ee isticmaasha badweynta India ilaahay mahadii saddexda asbuuc aan howlgalka ku jirnay waxyaabo badan baan noo qabsoomay oo ay ka mid tahay anagu waxaanu kala dirreynay bariga si aan u go'doomino wataqaanaa nimankan la yiraahdo burcadbadeeda dadka u adeega waxay adeega loo saaro haddii la ku rooyaa si aanu badda ugu koobno aanu ugu diidno in ay ummadda ku milmaan ilaahay maad wa noo suurtagashay waxyaabo badan baan noo suurtagalay waa u jeedaano howlgalka u dameeyey ciidamada badda India iyo Navy ee ciidamada Mareykanka badda saabada jooga oo badda ka shaqeeya xiriir badan aan lahayn iyo warbixin aan isweydaarsanayn waxa suurta galay in markabkii magaciisu ahaa MV Rome in howlgalkaasi la soo afjaray 35 nin lagu qabtay crew-gii intii la waxyeeleeyay maahane intii kale nabad taqaan ayagoo nabad gacanta laga dhigay waxaan baa qudrayaa bulshada gobolka Nugaal ku dhaqan gaar ahaan dadka xeebaha degan waxaan ugu baaqayaa ka fogaada burcadbadeeda ka fogaada macaamiltankooda iyo waxa inaan la macaamishaan hantidiina ilaashada idinkaale hantidiina wa xalaalba idin tahayba taqaana hantidiinu lacag xalaala ka shaqaysateen kasab xalaala waa shaqaysateen hantidaasa ku iibsateen saxiibadiina ka ilaashada hantidiina kale ka ilaashada ganacsatada qaadulayaasha waxaan u sheegay qaadkiina ka ilaashada berigaanu joognaa anagu kala direynaa afalba waa joognaa ma rabno in qaad la saaro cunno in loo geeyo ma rabno nimankaas ma rabno in lala macaamilo waxaanu saa u yeelaynaa u diideynaa ma rabno bulshada tan dhaqan ee nabadda ah ee xalaal quwatada in la soo dhexgeliyo oo ma taqaanaa wax ummad qofka gaalka ummad ma taqaanaa waxeed tii la soo afduubay intii markab la soo afduubay in loola yimaado oo haddii la ku rooyaay nabadgelyadooda iyo waxa ay haystaan iyo shaqadooda loogu soo gabado mataqaan la yiraahdo waxaan kala direynaa jiriif waxaan kala direynaa mataqaana dooyo haddii la ku rooyaay badda soo galay wax jiriifa beenwe meesha loogu tagay maraakiibtan badda Soomaaliya ma haba bal caalamiya weyn 1500 mayl baa laga soo qabsanayaa markab iyo kashishe dad baa u riyaaqay waxa leeyihiin wiilal Soomaaliyeed baa la qabsaday wiilasha Soomaaliyeed dad ba haysteen waa afduubna waxba aan u dhimin dullaan aan ku ahayn kuwa waxa uu leeyahay waa gaalo gaalku hadduu naftaada iyo maalkaaga uusan ku ahayn dullaan dhiiggiisa iyo maalkiisa waa kaa xaaraan waxaan ugu baaqayaa hooyooyinka iyo abayaasha Soomaaliyeed oo dhan meel kasta ay joogaan caruurtiina wiilashiina yaalana ka marhabaabin cashada haddii la kuray meesha ay wax cunayaan iyo meesha ay joogaan iyo dharaaqooda la socda hadhow markii la qabto dowladda badda ku jira qabtaan ama anagu aan qabanaba hadhowdii ha noogu imaanin hadduu dowladda qori kale hor yimaado la dilo ha noogu iman haddii la qabto oo xabsi la geliyo ha noogu iman qabashada markabkan MV Rain ayaa ah afduubkii ugu horreeyay ee lagu guuleysto ay ku lug yeeshaan burcadbadeedda Soomaalida tan iyo sanadkii 2017-kii markaasoo ciidamada badda caalamiga ah ay joojiyeen howlgalladii ay ka sameen jireen gacanka aadmeed iyo badweynta India
برعد بدأ الصومالي ده يا حليدي قدم بيسو لبك عليه كدي مركي كوحدة حوتيين تا يمن أي ويرروكو قادين مراكيب جنعسي أمري قعن كعادن إيو بدعس كواسو شيقي نولولو هدو جوابو يهي دقال كا إسرائيل كودو غزا آدن الحم تيفيق الشبالي مقدشو أبكى الدهب بلاس واللوغو سميه هبكي وقو عصر سنة وحد هاد دهال ميلكو ودي هيلي كرتا لما ندهجي ده دهب شيل جروب هديقو استعمالا يا أبليكيشن كالدهب بلاس وادهجي ديرا ده اللوغو سو كردي كو بيحي كو إيبسا كو كايتسو دهب بلاس هبكى وقو عصر سن إياد كو معمولان كرتا لعكت هذا